سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله، والذين آمنوا أشد حبا لله، ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. عشر كان ما أنت وحكب اللعبان هي آيات دا بقول إيا اللحدن إيا صدحات إيا سورة البقرة كمدة وحمنا كسا سنيا إيا إلهي مدن مديسة إيا رحمة ديسة إيا فدلي سبا الأرناتيسة إيا آياتك إيا علاموين كالتصين هي إلهي وحوليه سبحانه وتعالى. وإلهكم إلهين، إله إلهوي واحد كل، لا إله إلا هو أستغموية مثلنا مجرو، الرحمن الرحيم ويان الرحمن كين حريستو نحريستو سايب الله رنتهي وي الرحيم حريستو. إلهي وحوليه صوتك الله الله يا إلهين إلهويان كلية وحل بيئي نجرين أستغموية مثلنا مجرو الرحمن الله نحرست ويا نحرست تيدا بلارن تيدا قد أهانات عمي ميسا وحا النول أردن وحا وابوري أردن عمي ميسا إلهي كيكو نحرست ويا تيدا واوين يتيدا يريربا الرحيم الله نحرست ويا نحرست قار أهانات يمد يريرف يمد آخر وخصيصا يمؤمنين طبع الله كن نحرست ويا markii ilaahay saaxiib noo soo sheegay midnimadiisii xariisiisa ballaarnaanteeda iyo asaga mooyee mid kale inuu san jirin wuxuu halkaan naga tusaalay in hayaa aayad iyo calaamooyin loo dalilsan hayo ilaahay jiridiisii midnimadiisii qudradiisii fadligiisa. inna fii khalqi as-samaawaati wal ard iyo ikhtilaafi al-layli wan nahaar halkaa waxaa ka bilaabanaysa sideed waxyaalood oo aayad iyo calaamooyin ah. markaas إن ذا اسم كيرين كاتم بو آيات ماشي قدام بيساويين إن الآيات آيات با لقوم قوم أسقنادين يعقلون عقل له وحكران هاي في خلق السماوات السماوات كا أبو ردود أسقنادي يو الأرض أرلد أبو ردود سماوات كا أبو ردود يو أرلد أبو ردود علاموية وقفك عقل له تسينيسة إلهي متنمديسة قدرديسة فدليسة كامل لمديسة هفنانتيسة فمي أعلن أكوه فنيهي علامة السنية سوية سيد إلهي وأبو ريس مضى سيد إلهي وكريالي أرلغة سيد إلهي وأبو ريس سيد أغاي لغاي سمضى يا أرلغة كوا إسكال ميسان هيا وحكو نحنو لنلشو دي سكال ميسان هيا حقا سمضى إلهي وككين هيا وحقو قليل إفتين بيو وككين هيا حقا أرلغي وحي أباهنا يولن مركز بيهاس مركي يكوليلكا يفتينكا يهودا أي محوى يسوكا شدان إلهي سبحانه وتعالى كسو صارها أرلدي وحل وحي أباهنه. سماواتك يا أرلد أبو رديدا آيادي على موين باو أهادي كوا عقلي غلي يا وقتلا في الليل همينكي يا والنهار مالنتي إسخلاف كود همينكي أم مالنتي إسخلاف كود أي إسكو خلافة هيان إفتينكا iyo mugdiga ay isku khilaafayaan dheeraanta
iyo nusqaanta isku khilaafayaan korsimada iyo nusqaanta isku khilaafahaya bishaadkii iyo camalkii iyo shaqada iyo xasilitaanka iyo raaxaysiga isku khilaafahaya hamiinkii maalintii ikhtilaafkoodii isbeddelkoodaasna ayaad baa ahaadayo dadku ay ku caqli qaataan oo ilaahay midnimadiisa iyo qudradiisa iyo fadligiisa iyo nicmayntiisa ay u dilisan karayaan hamiinkaa maalintaa midna ayna ka maarmin ee isu bedelahaya. Waalfulki doomankii allatii doomankaasoo tajrii soconhayo dureeraya filbaxri badda ku dureeraya bimaa yanfacu nnaasa dadka wax anfacana la dureeraya. Calaamad saddexaad weeyaan calaamada hore ilaahay midnimadiisu nagu tusaalay inay waxay ahayd samaawaadka iyo arlada abuuridooda. Tan labaad hameenkii maalinta iskhilaafkooda. Tan saddexaad doomanka weeyaan socon haye eh baddaa biyaheeda ku dul socon haya ama uurkeeda maaxa haya. Ilaahay wuxuu ka yeelay biyihii kuwa dabeecadaas leh doontaa kolkii sifadaa khaaska loo sameeyo culays kasta oo la saaro kuwa ay dul sabayn karayaan ayaa ilaahay ka yeelay doomahaas biyaha dhex maaxahaya dul sabaynhaya. ilaahay wuxuu leeyahay waxay la soconayaan wax dadka anfacahaya tijaaraysiga iyo manaaficda ay kala bedel qaadanhayaan xiriirka isku gaarhayaan ee iskula xirirsanhayaan ay wax soo kala bedel qaadanhayaan khayraad badda kala soo bixidda iyo kalluumaysiga waxyaalo un dadka anfacahaya ayay baddaas u dhex maaxayaan doomanka ugu dureerahayaan oo ilaahay uga sakhray. Taasuna calaamad saddexaad weeyaan ilaahay midnimadiisa iyo qudradiisa raxmadiisa iyo fadligiisa kaamilnimadeeda lagu garanhayo qofka caqli leh oo u dallisanhaya. iyo wamaa kii anzala allaahu ilaahay uu dejiyey min assamaa'i xagga cirka uu kasoo dejiyey oo min maa'in biyo ah oo fa axyaa u nooleeyey bihi maagaas ama biyahaas al-arda arladii uu ku nooleeyey bacda mowtihaa angegnaanteedii bacdigeed. Waxaa kaloo aayad ay ugu sugan tahay iyo calaamooyin qof dadka caqliga leh waxa ilaahay uu soo dejinhayo xaggaas sare uu ka soo dejinhayo. Haddaba biyuhu xaggaa daruurta ayay ka imaadaan cirka marka maxaa loo leeyahy waxaa weeyaan wixii kaa sareeyaba cir waa layska yidhaahdaa macnaha sama waxaa la yidhahda wixii koreeyo un ayaa sama la yidhaahdaa. ilaahay waxa uu soo dejinhay xaggaas sare uu ka soo dejinhay ee biyaha ah oo uu ku nooleynhayo arladii uu ku nooleynhayo markay dhinsanayd ee mayd ahayd dabadeed arlada maydnimadeeda waxaa loo wadaa angeegnaanteeda qoyaan ay lahayn dhalad iyo daaq iyo wax lagu noolaado markayna lahayn. arlada waxaa la yidhaahdaa waa arla dhinsan ee mayd ah ayaa la yidhaahdaa. arladiyo sidaasa oo nolol aan u suubanin oo wixii lagu noolaan lahaa ay ka angegeen biyo iyo baad aan lahayn ayaa ilaahay xagga sare biyo uga soo dejinhayaa. markaasay arladii noolaanaysaa daaq ka baxaya qoyaan iyo dhalad iyo caleen iyo daaq wax lagu noolaado ayaa ka baxaya iyo miro. kolkaasaa noloshii oo dhan ay isbedelaysaa nishaadkeedii isbedelayaa. marka arladii kolkaa waxaa la odhanaya arla noolaatii weeyaan. taasuna waxa weeyaan calaamo kaleete afraad oo ilaahay qudradiisa midnimadiisa kaamilnimadiisa raxmadiisa iyo fadligiisa tusaalaynaysa weeyaan. iyo wabassa fiiha min kulli daaba iyo wamaa bassa wuxuu firdhiyey ilaahay subxaanahu watacaala fiihaa arladaa dhexdeeda uu ku firdhiyey oo min kulli daabatin wax tukubahaya dhammaanti ah wax soconhaya dhammaanti ah. kaasna waxaa ku sugan calaamaad iyo adillo qofkii caqli leh uu u dallisan karayo ilaahay midnimadiisa iyo qudradiisa iyo kaamilnimadiisa. haddaba wamaa bassa ma wabassa fiiha waxay ku cadfan tahay kaa hore wamaa anzala allaahu min assamaa'i min maa'intaas iyo wamaa bassa saa weeyaan macnaha wa khalqi maa bassa waxa ilaahay u firdhiyey abuuridooda. fiiha arlada uu ku firdhiyey waxa weeyaan waxa un ilaahay ruuxa u geliyey iyo arladaas uu ku dulfidiyey oo isugu jira wax lugale wax buku socoto xamaarata wax muxuu ahaa baddaa ku jira wax muxuu ahaa barigeeda ku nool wax baa lehe duulahay wax lugaha ku soconhay wax alla wixii arladaa ku saqahayo oo dhan wax yar iyo wax weyn
wax oo muxuu ahaa caqli leh, wax aan caqli lahayn. Kulli waxaas oo dhan oo ilaahay arladaa sidaa ugu firdhiyey waxay tusinhayaan ilaahay midnimadiisa, qudradiisa, kaamilnimadiisa iyo fadligiisa ayay tusinhayaan. wama bassa fiiha min kulli daaba iyo watasriifi riyaaxi, dabaysha gagadoonkeeda ilaahay uu gagadinayo mar ayadoo kulul u socodsiinhayo, mar ayadoon saa u kululayn ee layr uu socodsiinhayo, mar ayadoo xoog leh ee muxuu ahaa wax halaagiisa iyo wax tijabinaysa uu socodsiinhayo, mar ayadoo ladiif ahoo aan xoog lahayn ee dadku ay ku laysan hayaan uu socodsiinhayo, mar ay shimaal ka imaanays, mar ay junuub ka imaanays, mar ay sharqiya ay tahay. Dabaysha ilaahay kan sidaa u gagadinhaya weeyaan. Haddaba dabaysha, waxyaalahaas ilaahay uu noo sheegahay oo dhan waxa weeyaan wax nolosheenna ay ku dhisan tahay oo la-aantood aanan noolaan karaynin. Arladii iyo samada siday nolosheenna isugu kaalmaysanhayaan, hamiinkii maalinta si isugu keen bedelhayaanoo midna aanan uga maarmin, doomanka iyo waxa muxuu aha baddaas, khayraadka iyo tijaaraysigaas ayagana nolosheenni iyo cuntadeenni ku saabsan. Waxyaalka kaleetee ilaahay uu soo dejinhayo xagga cirka uu kasoo dejinhayo biyaha arladii uu ku noolaynhayo, waxa ilaahay xayawaanaadka iyo khayraadka dhulka uu ku firdhiyey, oo waxaan ku cudro qaadannay iyo waxaan daawo ka qaadannay iyo waxaan cunto ka qaadannaba ah dabaysha gagadinteeda, waxa weeyaan wax nolosheenna ku saabsan oo idil weeyaan. iyo watasriifi riyaaxi, dabaysha gagaditaankeeda ilaahay hadba dhan u gadinhayo, hadbana si uu ka yeelhayo. taasuna waa calaamo iyo daliil adillo tusinaysa qofka caqliga leh ilaahay midnimadiisa iyo qudradiisa tusinaysa. iyo wasaxaabi daruuraha almusakhari, la sahlay oo la sakhray, bayna samaai samada iyo walard laraa dhexeeda lagu sakhray. iyo daruurta ilaahay oo sakhray cirkiiyo dhulka dhexdiisa oo ku sakhriyo, halkaa ay iska guurayso, halkaa ay xambaarayso biyihii ay xambaarayso, meeshii ilaahay uu la doono uu u kaxaynhayo, halkaa ilaahay uu ku diinhayo, ku noolaanayaan wixii meeshaa ku noolaaya arladiiba. taasuna calaamo weeyaan. intaa oo idil waxa weeyaan sideed waxyaalood ayay aayaddaas noo kulmisay. sideeddaas midda u horeysa cirkiiyo dhulka abuuridooda weeyaan, tan labaadna hameenkiiyo maalinta isbeddelkooda weeyaan, tan saddexaadna doomanka badda dhex maaxaayo weeyaan oo dul sabaynhayo biyahood, tan afraadna biyaha ilaahay xagga cirka uu ka keenayo dhulka uu ku noolaynhayo weeyaan, tan shalaadna waxa ilaahay orlada ku firdhiyey weeyaan, tan lixaadna dabaysha gagaditaankeeda weeyaan, tan oo toddobaadna waxa weeyaan saxaabka iyo daruurtaas ilaahay uu samada iyo arlada dhexeeda uu ku sahlay. la aayaatin ayaad weeye intaa, liqowmin qowm yacquluuna, caqli lahoo wax garanaya. wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid a, man qof baa ka mid a, yattakhidu samaysanaya, min duuni illaahi ilaahay sukadiisa, andaadan waxyaalo ilaahay uu la simaayo, yuxibuuna ay jecel yihiin oo hum andaada ay jecel yihiin, ka xubbi illaahi ilaahay jecaylkiisa oo kale, manaa ka xubbi lmu'miniina mu'miniinta jecaylkooda oo kale, allaah alle ay jecel yihiin jecaylkaasoo kale ayagu waxaa ilaahay qeyrkiisa cabudahayaan jecel. waladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, ashaddu ayagaa adeyg badan, xubban jacayl lillaahi ilaahay jeclaadaan ayagaa ku adeyg badan oo kuwaa ilaahay qeyrkiisa caabudahaya oo ilaahay qeyrkiisa jecel, jacaylka ay jecel yihiin ilaahay qeyrkiisa, jacaylka mu'miniintu ilaahay ay jecel yihiin ayaa ka adeyg badan. haddaba kolkii naloo soo sheegay adiladii ilaahay midnimadiisa tusinayso naloo soo cadeeyey, waxaa iyadoo sidaasoo dhan ay waxyaalkaasoo dhan ilaahay midnimadiisa iyo qudradiisa tusinayaan, haddana dad baa la helayaa had iyo jeer fara badan ilaahay wax aan ahayn caabudahaya, ilaahay wax aan ahayn ee qeyrkiisa addoomankiisa kamid a ilaahay la simayaan. kuwaasaa marka ilaahay uu noo sheegaya, dadkii waxaa ka mid a kuwa samaysanaya ilaahay sukadiisa wax la faca oo ilaahay ay la jimaynhayaan, kuwa sidaasa ayaa ka mid a oo weliba jecel waxa ay ilaahay la simahayaane ilaahay qeyrkiisa asnaanta iyo qoryaha iyo dhagaxyadaas ah, jecel oo aada u jecel sida mu'miniintu alle ay u jecel yihiin oo kale ayay u jecel yihiin. haddaba mu'miniinta jacaylkooda alle ay jecel yihiin ayaa adeyg badanoo kuwaa jacaylka asnaamta ay jecel yihiin ka adeyg badan, ayagoo kolkii khataru ku timaado asnaamtu inay wax u tarinin way garanhayaan oo way isaga leexanhayaan. mu'miniintuse markay khataru ku timaado kolkaasi ilaahay jacaylkiisa ugu sii badan tahay oo tacalluqoodii ku dheganaashadoodu uu usii kordhahaya.
عشر كان معناته انت سكوك هي. والسلام عليكم ورحمة الله.